Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dhinagudumiya aad iyo aad ayaan u mahadsantahay. Waxa runtii u mahadcelinaya xilbanaanada sharafta leh ee runtii waajibaadkooda dastuuriga gudanayaan. Haddii waxa idin sheegayaa inaan ka mid nahay in nidaamka ee golaha shacabka ama shacabiyadda ah in lala xisaabtamo wasiirada iyo xukuumaddaba aaminsannahay. Taas waxay idin tusinaysaa warqaddan xalay wasab waxay igu soo gaartay Baadal Makhrab. Saasay tahayna saaka 4 saac meeshan ayaan fadhiyey. Isla xalaydii aan warqad u qoray taliyaha inuu igala qayb noqdo in su-aalaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ay qabaan uu jawaabteeda aan wada yeelan. Aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin runtii shaqada wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed u haysan. Mudane Gudoomiye, Gudoomiyeenka Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Cabdi Shaah Ibraahim Guday, waa mahadsan tahay arrinta horta su-aasha dhalisay. Waxay tahay arrinta xildhibaanada ay ka tabanayaan in askartii la socotay ee iyaga waardiyeen barqortoloonada laga soo galo xaruntan iyo madaxtooyadaba in ciidankii la dhigo. Taas runtii waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa keenay arrintii dhacdada ahayd ee xanuunka badneed ee runtii dowladnimada iyo sharafkii karaamadaba aan ku ficneyn ay ku dhacday SYN. Taasi ilaah baa mahad iska leh. Arrinkaas oo hadda dhacay in badan ayuu soo lalaabtay saa la socotaan. Waxaa xaqiiqdii ee dhacdadii hadda tii ka horreysay meesha ku geeriyooday xildhibaanada sharafta leh ay askarta waardiyeynaysa ama istaafyadu waa qaar ka mid a ayaa meesha ku geeriyooday. Nasiib wanaag dhacdadan markay dhacaysay baarlamaanka ma jirin. Hadduu jiri lahaa dhacdadan waa kasii badnaan lahayd, maadaama xilliga baarlamaanku uu furan yahay ilbaabka ee laga soo galo ay imaadaan ugu yaraan askar ka tira badan 100 ama 200 gaaraysa oo istaafyada ah aan iskaranaynin, oo qaarna booliista ka socota, qaarna ii sheegnabasada ka socota, qaarna ay ka socdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama dhacdadaas dhacday, waxaan ku guda jirnay in la baaro sababtii meeshaas arrintaas ugu dhacday. Waxaa taliyaha oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo go-aanada qaar oo ciidanka inuu hogaamiyo oo taliskeeda nidaamkeeda inuu sameeyo iyo waajibaadkiisa tahay laguna wargeliyey ayaa wuxuu sameeyey in baaritaankaasi ay kuguda jiraan. Waan ka xumnahay ujeedka sida loo bixiyey iyo sida u dhaceen labay kaliyiin. Xildhibaanka inuu markuu gudbaayo oo meeshiisa si saxa sareexadla ku gudbo askariga iyo nidaamka iyo sistemka maanta aan haysan waa la socotaan. Erey yar haddaad bixiso wax kale ku darsadaan, waa ilaa tallaabo kale aad ka qaadin. Tiina waan qaadnay askartii markaas jagoontida joogtay, tallaabaan ka qaadnay oo anshax ah inay la tacaalaan ay la shaqeeyaan runtii si wanaagsan ay markuu la tacaalaan. Xaqiiqdii waxaa kaloo jirta in xal loo helo istaafyada horta baabkaas istaaga. Waxaan filayaa meesha xarunta aan joogno waa xarun kumeelgaara. Istaafyadeeni annaga waan ku filneen, meesha aan geli jirnay waa nagu filneed, laakiin hadda waxaa moodaa in waddadii ay ciidanka iloobay yihiin. Waa in xal la helaa oo ah intee istaafyada la geena. Waxa ula weliba probleem oo baaki kaga hadaa jiro meel ay tagayaan inaan laamino go-aan isla qaadano from now on si xal looga helo ee dhiiggoodana ku badbaado ee amnigiina. Kolley shaqada la qabtay waxay ahayd shaqa lagu ilaalinayo amniga, shaqa lagu ilaalinayo amniga xildhibaanada golaha shacabka iyo madaxtooyada iyo madaxda kale runtii dhammaantooda ee ku sugan xaruntan iyo xarumaha kale ee ku xindaaban meeshaan. Arrintaasina insha allahu tacaala maanta wixii ka dambeeyey waxaan rajeynayaa si wanaagsan ay ku dhammaato insha allahu tacaala. Wixii kale aan ka tegin waxaan rajeynayaa inuu ku daro saaxiibkayga taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xildhibaan Cabdiraxmaan Wadwa. Aad buu mahadsan yahay. Wuxuu iweydiiyey arrimaha ah oo gorgor iyo rusumareen iyo shabaab dagaalka shabeellada hoose uu gawaabsiga noqday iyo al-shabaab oo isha galay galmudug xaggeeda maxaa loola dagaalamay xoogga wadaniinta.
حقيقة أفرت سؤاله ده سوي ويديه سؤال شو جوه الرئيسة إذا ماذا قرر وحيك السنة إذا ماذا حيوك دلوقتي الصومالية وحين كوف القل خران أمان جيه الصومالية أنت واجبات كهيليه وقعد إلى إيراليان حدودها هي ميريه كالله بعدين لو أليكسن كرو وحالة صوتان أنك وحان شق حدك أن قلني إن رفوم لو سمعي لك حيوك دلوقتي الصومالية قيبي سكر دون سي إيشا قليها أي أقوح النوع جيداً تهيساً تهيلة قلبيساً واجبات الدستوري يقولون كرام سيدة الدرطة هذا سيدة ولالك إيجا وزيركا والله سعودة قلمة دقو حالك سمي قرشاها اسكو لفكا قرشاها وزارة قاشا لقو دكساً كمي دا قرشا حولادك وزارة إن إذا ماذا قلبك سيدة الله سكو لفكا والله سعودان إذا كان النظام كويمد لكن حد واحد مودا إن لو بدرو ناشنال إذا قرن أه أو رنتي إسكو دفن أهل السنة والجماعة أيا وحالو درا إيدي شاكيدا كحوغة دلق صوماليا إسيدو كالا إذا مدى ميش لغي ما أخل قربر أدى الله سعودد إذا كالو حاجرة بردوين الله قادي وإسيدو كالا وإذا كحوغة دلق صوماليا كترسان وانا لغيين كالا ما أنت قلمودو لغيين كالا بايدو لغيين كالا ميل كستواتي كالا qayb ayaan ku leenahay oo qaybaha kamid ah ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ku leeyahay ee geeyga sida qaybta 22 waan geeyin karnaa qaybta 27 la geeyin karaa qaybta 43 la geeyin karaa qaybta 60 oo baydhaba la geeyin karaa qaybta qaybaha kan markuu isku furiyo ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed uu ka duwan yahay ciidamada kale ee maamul goboleedada ku leh ee sida ciidanka booliska oo kale booliis waxa jira local police force ah oo maamul goboleed uu leeyahay waxa kale oo jira dambiyada sidoo kale laakiin ciidanka uu ka madax banaa yahay dhammaan isku mid ah ama qudush uu jooyi kara awlaadi ku jooyi kara ama isha qaybta lixdanaad jooyi kara labaad labaad jooyi kara marka waxaan is leeyahay taas hadda wax dhibaato inaysan ka jirin waxayna ka mid tahay qaybaheena waanu gudbin karnaa waa sharciyad waawadeen arinta aad kala waajisay shabeelada hoose shaqo fiican ayaa laga qabtay xaqiiqdii waa waxyaabaha maanta ummada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ku amaanan ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed waxaa la sameeyay wax la yiraahdo operation readiness assessment waxaa la sameeyay wax la yiraahdo in operation la sameeyo oo ugu magac darnay badbaado 1 oo runtii ay meelihii ummada Soomaaliyeed lagu dhibaateeyay ay ka mid tahay El Saliin ay ka mid tahay Sabiidi aan oo la ii awdeegle dhammaantooda ee ciidankii xogta dalka Soomaaliyeed ay ii sheegay adiga kala wareegeen sidoo kalena waliba ciidamada ammaan badan aan ay mudan yihiin runtii waxaan dhihi karaa annaga ciidamada geesiyaal aan qabna oo dhiiggooda bixiya dalkooda runtii maanta annaga mas-uuliyiin aan nahay laakiin marka muddada shaqada adag iyo challenges-ka adag runtii ay wajahayaan wax waaye guulo fiican ayay ka gaareen sidoo kale qorshaha dagaalka lama joojinin annaga nidaam iyo habraac ayaan leenahay oo maadi joogto laakiin waxaan idin kaga laabanayaa qorshihii dagaal inuu soconaayo ilaa Al-Shabaab laga sifeeyo dhammaan dalka Soomaaliya ama ha joogo ii sheeg adiga eri Puntland ha joogo ama ha joogo galmudug ha joogo ama ha joogo shabeellooyinka hoose ama jubbooyinkaba ha joogo dhammaantooda marka qorshooyin ayaan ka leenahay waxaa la socotaa waqtiyadan inay daadad dhaceen meesha aan ku dagaalanaa shabeellada hoose aa sheegaysana ay tahay meel dhulbeereed ah oo ii sheeg adiga xilli roobaadkan aysan suurtageli karin in operation isii socdo laakiin waa sii wadeen insha allahu tacaala xilligii oo aan dejinay ee qorshaha noo degan waa sii soconaynaa hogaanka wadaniinta waxaan filayaa ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed oo wadaniin kuma aqaano wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ahay meel ay igu qoran yihiin oo aniga aan ku xukuma ama ii sheeg aan kaga hadli kara ma marka ma aqaano taas Zakariya ilaa Zakariya istaafiyada tii hore aan ka jawaabay waayay checkpoint-yada midda su'aasha labaad waxay tahay checkpoint-yada asluubta si asluub inay u dhaqmaan ciidanka markaan registareynay system-kiisu wixii aan dejinay waxaan ku guuleysanay inaan barno wax la yiraahdo handshake code of conduct inaan aan barno iyo discipline-kii ciidanka uu lahaa in la baro oo ii sheegay nidaamkooda wixii nagala haboon inaan aan sameyno mas-uuliyadda labaanada waxa ii sheegay adiga xaqiiqdii yaa qaadi kara waxa qaadi kara dhammaan ii sheegay adiga ciidamada qalabka sida in loo sameeyo maxaa la ii sheegay adiga nidaamkii oo ay xaq u lahaayeen ama loo sameeyo marka daaira aan jeeso aad u mahadsan yahay walaalkii qaaliga yaa amarka bixiyay ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed amarradiisa nidaamkiisa waxaa jira wax la yiraahdo chain of command
ciidanka waxaa xukuma taliya ayaa xukuma taliya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo dastuuriyahan leh inuu maamulkiisii oo dhadhadiisii wada isugu bixiyo hadda inaysan shaki ku jirin ayaa inaysan marka sidaas daraaddeeda afgooye iyo jowhar waa waxay qayb ka yihiin dadaalada badan iyo dib u habeynta badan ciidanka lagu sameeyey sidii lagu gaari lahaa guulo ama yoolal sax ah ummadda soomaalida ay ku qandhin karto insha allahu tacaala sida aan qorsheynayna sida ugu dhaqsiyaha badan wax badan oo wixii hore ka duwan ayaan ka qabanaynaa waxa waaye guriga aasaas ayuu leeyahay xaqiiqda inaan isla fahnaa fiican dalkana waa wada joognaa xaaladda uu ku jirona waa naqaanaa ciidanka dib u habeynta badan uu soo maray taas ayaa ii sheeg waxay noo sahli doontaa in dhammaan meelaha hadda aa taabatay wixii aan ka qaban karno qaraankeena inaan ka qabano insha allahu tacala waana dadaalaynaa hadii ilaahay ilaahay waa mahadsan tahay amarka waxaa iska leh taliyaha taliyaha bixiyay waana mahadsan tahay maye su-aalaha uu weydiinayo waxa waaye amarka ani waa ka jawaabay saan filaayo labaanka meel kale hadduu wax ka raadinaya ma ogey saaxiibkii aad u mahadsan yahay amarada ciidamada ii sheeg adiga jackpoint firi jackpointyada ciidamada jooga waxaa xukuma taliya ayaa xukuma chain of command ay u hoos tagaan amar la-aana wax kuma fulin karaan marka aada u mahadsan tahay waa fahantay omalena walaal marka aad iyo aad aa umahadsantihiin wixii kale oo aniga azakari waa maadsan yahay saabirow bejka aad ku xildhibaana weliba waa maadsan yahay jaabir waa mahadelin waa saabir aada umahadsan tahay bejkaas aa ku qorneyd aada iyadaan kaaga mahadelina xildhibaanada isgoonsiyada waajibaadka iyo ciidamada in kala sarayn iyo tababarada waxaan u malaynayaa ciidamada iskuusyada dhowr mar ayaan ku jawaabay waa soo lalaabatay waa maadsan tahay xildhibaan saabir ciidamada meel lagu kala sarraysiiyo aniga ma garnay ciidamada qalabka sida qof walba xaquuqaadkiisii waajibaadkiisi waa cad yahay ciidanka booliiska soomaaliyeed shaqada uu qabanayo uu cad yahay xaqiiqda se ayala tahay uu ku leeyahay shacabka iyo ilaalinta iyo inay civilian component yihiin oo shaqadooda ay caddahay ciidanka asluubtuna waa caddihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeedna nidaamka ii sheeg adiga shaqadiisa ay tahay waa caddahay laakiinse ii sheeg adiga meel ay ku kala sareeyaan kale oo aan intaas ka duwan aniga ma garan kara laakiin waxaa iweydiisaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ma kala sareeyo marka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed aan usoo laabto waxay ku kala sareeyaan darajada askariga dabla ah iyo xidigla ah ilaa heer janaal laga gaaro waxay ku kala dambeeyeen waa chain of commandiga uu ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed uu leeyahay taas ayay ku kala darisanayan laakiin darajo kale oo intaas ka duwan anaga ma garan karo insha allahu tacaala taas saas waaye waxaan sameynay xildhibaan saabir aad iyo aad umahadsan tahay waxaan sameynay waxa la yihahda doctrine oo ah qaabka ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed lagu tababaro ciidamadeena waagii hore waxaa jirta tababaro badan in waddamo badan ay kasoo qaadan jireen oo kala duwan oo nidaamkooda hataa inay isla falgelin laakiin hadda waxaa ciidanka noo tababara dadka waa dowladda walaalahan ah ee turkiga oo rtt aan umalaynay nato doctrine inay tahay maraykanka isku doctrine yihiin ee nidaamka tababaro iyo ciidamada kale oo isheeg eutm training missionka iyagana kuwa noo tababaran ay yihiin sidoo kale doctrinekaas marka same doctrine ay ciidamada qaataan hal tababar ay kasoo baxaan hadda isku sibay u dagaalami karaan marka nidaamka ay qaataan waa taas ilateria saabirow anaga ciidan umaan dirin kolley ma garan karo marka ciidanka su-aashaas waxaan u malaynayaa markaan aan wax ka qabto amaan u diro marka taas waaya waxaa i weydiiyey aan ka tegay su-aasha daahira aminjeyso oo ah saraakiisha allah u naxariista xaqiiqdii dalkaani waa mudan yihiin shakhsiyaadka ama ii sheeg adiga dadka darajada sare ku gaaray oo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ka tirsan allah u naxariista walaalkeena qaaliga cumar cumar dheere iyo raggii iyo asiga la mid ahaa wasaaradda intaan tagnay dhacdaan dhibaato badan ayaa jirta xaqiiqdii weliba xildhibaanada waxaan aada u jeclaan lahaa
inay mar horebana waxaan hataa ay noo tacsiyeyaan xaqiiqdii arrinta hadda nalagu qabsanayo wax ka darana dalalka dhacay. Taas iyada ah waxa waaye xildhibaanada xildhibaan maxamed daari amin jeesow habraac ayaan sameynay oo dadka agoonta iyo wixii wax lagu siiyay, qaarna oredi waan siinay, mushaaraadka waa la siiyaa, saa la socota waxaa maqan sharciga xaqsiinta oo hadda ku maqan aqalka sare insha allahu tacaala wiigan inuu ka dhammaado. Kaasaa wax walba wuxuu kiliir ka dhigayaa qofka xaquuqda uu ku leeyahay ciidanka iyo waxyaabaha uu mudan yahay. Laakiin xaqiiqda waxay naga mudan yihiin inaan ammaanno, inaan xasuunsano, aan qaruubteena aan ku hayno. Waa dad naftooda u bixiyey dalka. Insha allahu tacaala arrinteeda way soo gaartay liistigeedii, qorsheheeda waxeedana waa socda. Qaliyaan waa ka wada shaqaynay, horena waa ugu wada fadhiisanay, mushaarka waa la siiyaa, wixii kelo oo ii sheegaday mushaarka ka baxsan xaquuqaada kale aan ugu dari karno dadkaas aan ku dhiirigelin karnaan insha allahu tacaala waa ka shaqaynay. Aad ba umaadsantahay.